السلام عليكم لما أصحابتا ما أنتوا حنكون برندونا سيدا لوغو دوبو تولكا تي لوغ موبيلكا أندرويد أبكا تيرميكس هدابا تولكا تي لوغ وتولو أديكسيدو إن لغو سميو لوغ إن أبكا تيرميكس إسلامركانا أي كو حفيدنان دونان لما تولشو كوغو شوبان إن مقرنسا أي تيرميكس كاكا بل هدابا سيدا لوغو دوبو تولكا أي برندونا أداو شابون أوكي waxaan soo furnaynaa abkeena Termux. Okay, commands-ka ugu horeeya aan isticmaali doonaa waa pkg waan ka sigtay update baan dhahnaa oo waan ka sikanayaa calaamadii iyo waan qorayaa aan okay waan ka sikanayaa hadana waxaan dhahnaa pkg upgrade update iyo upgrade ayaan hal mar ku wada sameynaa systemka. Okay, ogaa ay qaadanaysaa balse waan soo dedejiyay anigu. Okay, clear naga dhahda update iyo upgrade waan dhameynay. Okay, hadda waxaan dhahnaa pkg waan ka sikanaynaa install baan dhahnaa install waan ka sikanaynaa git baan qoraynaa. Okay, waan ka sikanaynaa python baan hadana qoraynaa oo ah luqadda ugu dhisan yahay toolkani. Hadana python 2 baan qoraynaa versionkeeda labaad ah. Okay, waan ka sikanaynaa -y baan dhahnaa enter. saddexda tool ayaan hadda soo dejinaynaa waa git python iyo python 2 ayaan hal mar soo dejinaynaa xoogaa yar qaadanaysaa balse waan soo yar dejiyaa anigu. Okay, sad jidba uu soo degeen saddexdii tool ayn. Okay, kala yar naga dheh. Okay, step-ka xigay aan sameyn doonaa hadda waxaan isku xidhanaa Termux-keena iyo storage-keena. Waxaan dhahnaa Termux -setup baan dhahnaa. Okay, -storage baan dhahnaa. waxaan isku xidhiidhsiinaynaa storage-keena iyo Termux-ka y baan dhahnaa. hadduu allow kusoo qorana allow baad taabanaysaa clear naga dheh. Okay, hadda waxaan dhahnaa git clone baan dhahnaa. toolkii t log baan soo qaadaynaa. hadda waxaan aadaynaa dhanka browserka waa kan github-kii baan taaganahay. toolkii t log waa kan ee inoo sameynayay login page-ka aynu secure-ka uga dhigayno terminalkeena. وسيد جديد wakan toolkii. Okay, okay hadda halkaa waxaan taabanayaa code ay ku taalo. Okay, waxaan soo copy garanayaa linkiga. Okay, hadda Termux-kan dib ugu soo noqonaynaa halkan aan ku paste garanayaa paste enter baan dhahnaa. Okay, hadda isku duubaya toolku waa tool aad u fudud. Okay, hadda isku duubay sida jididba kala naga dheh naga masax. Okay, ls haddaan dhahno t log waa halka yaala waan soo kicinaa waxaan dhahnaa cd. Okay, t log baan soo copy garanaynaa ama qori karnaa paste baan ku siinaynaa enter baan dhahnaa. Okay, ls haddaan dhahno wanagan dhex galnay. hadda waxaan dhahnaa dot slash baan dhahnaa. waxaan soo kicinaynaa tlog.sh baan soo copy garanay paste baan ku siinaynaa enter baan dhahnaa. Okay, permission ma laha ina leeyahay permission baan ka helnay. Okay, hadda ls haddaan dhahno waxaan dhahnaa ch mode baan dhahnaa terrible 7 baan dhahnaa. Okay, calaamadda waxaan qoraynaa star ama hash starta. Okay, ls haddaan dhahno hadda dhammaan waxaan ku sameeyey permission. Okay, hadda waxaan dhahnaa dot slash tlogin.sh baan soo copy garay paste baan ku siinayaa enter baan dhahnaa. Okay, hadda uu install garanayaa installing buu sameeyey. Okay, hadda wuxuu yidhi your username magaca aad u isticmaali doonto ayaan hadda halkan ku qoraynaa waa magaca isticmaalaha. Okay, kamaal baan dalka ka dhignay enter baan dhahnaa. Okay, hadda wuxuu yidhi set your passwordkaaga aad ku isticmaali doonto gelay waan ku qoray isagana. Okay, enter baan dhahnaa. Okay, hadda uu create gareeyay. hadda wuxuu inad kala doonaysay labada backup ma ku sameynaa iyo for create not create backup. Okay, hadda waxaan dhahnaa inagu yes baan dhahnaa backup inoogu samee way baan dooranaynaa. yani hadhow haddii aan ilowno in backup uu yeesho oo meelan ku hagaagna helin. Okay, hadda wuxuu ku leeyahay do you want to set log for set log iyo for exit. Okay, set log ayaynu hadda dhahaynaa yani logga hadda ku xidhay. Okay, yes baan dhahnay. Okay, dalka wuxuu leeyahay choose log type simple login iyo speak login. login-ka hadlaya miyaad doonaysaa mise logga caadiga. Okay, waan ka gudubnaa waxaan dhahnaa q baan dhahnay. Okay, new tab hadda haddaan soo furo new sensation u fiirso wuxuuna weydiinayaa passwordkii. Okay, waa kan yidhi
username halka gelinaa magacii usernameka aynu ku samaysanay okay kamaal bandhaya dalka okay enter bandhay enter password badan weydiiyey passwordkii aan ku samaysanay ayaan hadana qoraynaa isagoo saxa okay hadda soo jeedid waan galay access granted welcome to Kamal ayuu leeyahay soo jeedid okay haddaan hadda aado waxaan aadayaa waxaan soo kiciyey file explorer kaygaan soo kicinayaa file explorer kayga weeyaan kan hadda waxaan aadaynaa bal folderkii uu ku sameeyey backup ka meeshii uu ku sameeyey ayaan soo aadaynaa kaadii waa kan user.txt waa filekii backupka lagu sameeyey soo jeedid booka userku waa Kamal passwordkuna wuxuu ahaa wadani inkastoo markii naga qarsana laakiin hadda waa wadani okay haddii aan u baahdo in adan ilaawo lacala halkaas in bog wagaagaya okay qaybta halkaas in ka gudbina okay hadda Termux kayga dib ugu soo noqday fileka dib hadda u soo kicinayna waxaan aadaynaa tlogin filekii ahaa okay si diiban dhahay tlogin ayaan soo koobi garanaynaa okay paste baan ku siinaynaa okay ls haddaan dhahno okay hadda qaabka kale aan isticmaalayna waxa weeyaan waxaan dhahaynaa in aynu iska haddii aynu ilowna yacni lacala passwordkaba waxaan samayn karnaa reset password baan isticmaali karnaa oo ah reset.py baan soo koobi garanaynaa hadda kadibna waxaan sameynaynaa halkan ku baas garanaynaa horta waxaan ka ilaaway isku dib u noqo python baan kusoo kicinaynaa okay passwordka lacala haddaad ilowdid intana dib u isticmaalaysaa okay hadda wuxuu yidhi enter new username magaca cusub ee aad ku isticmaalayso geli isticmaalaha okay haddana halkaa kasoo qaadno tusaale ahaan aan dhaho waa wadani aan dhaho okay enter your new passwordkaaga cusub geli wili halkana password baan gelinayaa kale okay enter baan siinaynaa creating buu sameynayaa okay ilaa backup buu sameeyey xitaa okay haddaan dib ugu noqono explorerkii file explorerkii weeyaan adigu nooca dunta isticmaal okay userkan taabanayna hadda folderkii haddaan aadno aan eegno waxaad aragtaa userku waa wadani passwordkuna waa Kamal yani waan isdaba mariyey okay haddaan hadda new tab soo furo okay wuxuu yidhi enter usernameka geli haddii aan iska geliyo lacala wax qaldan baan iska qoro aan Kamalkii hore iskaga geliyo haddana aan passwordka wadani ka dhigno wuxuu ku leeyahay incorrect username يعني وقلدين اسكما قل كرو قفكو إلا وصحو يعني username إيه passwordك هذي وان صحينا بل أوكي هذا وحولي access granted welcome to Kamal وصحيني هذا أوكي sidoo kale wejiga kale hadda aan isticmaali karno ls haddaan dhaho haddaan dib u galno cd tlogin aan galno copy paste dhahno qaabka kale haddaan isticmaalayno ls haddaan dhahno waxaan sameynaynaa in aynu haddana isticmaalno in aynu iska saarno logo dhanba haddaynu logan inu dhibo waan saari karnaa waxaan isticmaalnaa remove log.sh okay /remove.sh kiimaan isticmaalnay okay waad aragtaa hadda wuxuu saarayaa loginkii oo dhan buu saarayaa haddana hadda new tab soo furno horta kaleer naga dheh new tab haddana hadda soo furno new sensation wabila log soo jeedidba log ma lahan sidoo kale qaab kale oo hadda aan isticmaali karno haddaan soo kicino tlogin aan dhahno cd tlogin okay login okay ls aan dhahno okay hadda waxaan dhahnaa tlogin baan dhahnaa dib soo kicinayna / baan dhahnaa tlogin.sh baan ku baasi garanay enter baan dhahnay okay hadda waxaan weydiinayaa set your username kan gelinayna halkan hadda qaab kale ayaan ugu sameynayaa logga qaabkaas oo ah loggii speak ahaa yani uu hadlayay mijin baa hadlaya okay hadda wuxuu yidhi yes baan dhahnaa backup ku sameeya okay halkan yes baan dhahnaa oo way u taagan for set a log okay hadda waxaan dhahnaa speak log 2 baan dooranaynaa yani log in hadlaya ayaa haddaan sameynaynaa 2 baan dhahnay okay hadda wuu sameeyey sida jididba hadda aan hadda new tab soo furo horta exit kan iska dheh okay new tab baan soo furina welcome to Tlogin panel version 1.0 enter your username okay hadda sida jidid wuxuu yidhi geli usernamekaaga Kamal baan dhahay
Enter your password. haddana passwordka geli uu yidhi wadani baan dhahnaa. Okay. Access granted. Welcome, Kamal. Okay, access granted. Welcome, Kamal. Okay, sidaas ayuu ugu dhawaaqayaa oo uu u sameynayaa cod, yacni login. Haddii aan eegno hadda backup userkii aan dib usoo eegno wan kala dabelada Kamal iyo inta. Okay, hadda saas ayuu ku dhan yahay maanta casharkeennii. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. kanaalkana subscribe